magacaygu waa cabdicasiis xuseen cali group fairka ugu horreeyaan ka soo qayb galay sanad kasta waan imaadaa midimaadka ka dambeeyey uu ka qurux badan yahay ujeeddadaan u imaadaana waxa weeyaan inaan buug iibsado banaliska maxaan kuu sheegaa la qabanayo aan ka faa'iidaysto waxyaaba badan baana kala noqdaa markan imaada ee aan tago oo cilmi iyo aqoonba buug badanna waan ka iibsadaa sanad kasta dadka kale un waxay sameeyaan baan akhrisan jiray baa daawan jiray marka fikir waxay igu dhashay odhanaya adiguna maxaad kaga qayb gali 2017kaas markaa fikra waxay igu dhashay inaan sugaan faransiisa qoro oon aniguna kaga qayb galo waayo waxaan ahaa dadka markii hore aanan aaminsanayn in ololo weyn uu adduunka lagu sameeyay dumarka wax badan taageerayn laakiin markii aan ku qancay inaan aniguna ku darsan karo buug oo buuggaasoo qoray oo dumarka ka sheekaynayo markaa mucuudi baa kaga sheekaynaya ku jirtaa ku yaryaraayan dhalle walaalahay dhalleen baa ku jiraa dumarada iskoollada dhigtaa ku jiraa intaasoo dhan suugaan bay ku tilmaamayaan wax badan baanu xarunta dhaqanka ka faa'iidnaa tusaale ahaan toddobaadkii horeo kale waxay qabanayeen brogram barnaamij la yidhahdo curinta tolmoon oo dad qofku siduu wuxuu qori lahaa amba sidii aabaha ugu saxsana wax loo qoro ayaa yani cashara saasaan u qaadanaynay abwaano waaweyn baana loogu yeedhay siciid saalax iyo abyoone kale oo qeyrkooda oo dee dhif iyo naadir ay tahay sida lagu helo amba lagu arko marka waxaad aad la kulmaysaa qorayaal waxaad la kulmaysaa hibadaadiiba aad u awood u yeelanaysa inaad dibadda usoo bandhigi kartid amba inaad wax la iman kartid